ila warbaahin ayaa sheegay inuu madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu booqasho rasmi ah ku tegi doono caasimadda dalka Qatar ee Doha bisha December 6-deeda ilaa 7-da, waxaana kulan khaas ah la yeelan doona amiirka dalkaasi Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani ayagoo ka wada arinsan doona xiriirka labadooda wadan, arrimaha mandiqada, xaaladda ammaanka ee dalka Afghanistan, iyo danaha guud ee iskaashiga Turkiga iyo Qatar ee dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha iyo ammaanka. Labada hoggaamiye ayaa waxaa la filayaa inay isla eegaan qorshaha ay ciidanka Turkiga qayb kaga qaadan doonaan sugidda ammaanka ee garoonka ciyaaraha ee lagu qaban doono tartanka kubadda cagta ee koobka adduunka oo ay Qatar martigelin doonto bartamaha sanadka soo socda ee 2022. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa waxaa u qorsheysan inuu booqdo dalka Imaaraadka Carabta bisha Febraayo ee sanadka soo socda si loo sii ambaqaado xiriirka soo hagaagaya ee labada dal. Dowladda Imaaraadka ayaa waxay isbuucii hore ku dhawaaqday maalgashiga cusub ee Turkiga la saxiixdeen.